shirkadda tiknoolajiyada ee Apple oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lagu ganaaxay lacag dhan $720 million kadib markii ay si bareer ah oo culays ah u saartay noocyadii hore ee telefoonada ay soo saartay. Arrintaasi oo aysan ku wargelinin macaamiisheeda, ganaaxan ayaa shirkadda Apple waxaa soo saaray hay'adda dowladda Faransiiska u qaabilsan ka hortagga waxyaabaha been abuurka, waxayna sheegtay in macaamiisheeda iibsaday telefoonadii hore ee Apple aan laga wargelinin in sidaasi lagu sameynayo telefoonadooda. Sannadkii 2017 Apple ayaa xaqiijisay in ay si bareer ah culays u saartay isticmaalka qaar ka mid ah telefoonadii hore ee shirkaddaasi samaysay, waxaana ay intaasi raacisay in sababta ay sidaasi u samaysay ay tahay in la yareeyo isticmaalka muddada dheer ee telefoonadii hore. Apple ayaa marka ganaaxa la saaray kadib war qoraal ah oo ay soo saartay ku sheegtay in xal u helidda arrintaasi ay isla meel dhigeen iyaga iyo dowladda Faransiiska. Dad badan oo macaamiil u ah Apple ayaa in muddo ah u tuhmayay in shirkadda Apple ay si bareer ah u cunsuriyeynaysay isticmaalka telefoonadii hore, waxaana dadkani ay sababta ku sheegeen inay tahay sidii ay suuq u heli lahaayeen telefoonadooda cusub oo ay soo saartay Apple. Sannadkii 2017 shirkadda ayaa xaqiijisay inay curyaamisay isticmaalka qaar ka mid ah telefoonadii hore, maadaama oo sida ay sheegtay aduug noqdeen balse uma aanay sheegin dadka inay iibsadaan kuwa cusub ee ay soo saartay. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudud, Star TV.